hay'adda samkar oo ka shaqeysa daryeelka dadka dhibaateysan ee dalka gudihiisa wax looga qaban waayo ayaa maanta dalka kenya gargaar caafimaad ugu dirtay wiil yar oo ay buro kaga taalo wajiga kaasoo ku dhashay buradaasi indhadeeq yuusuf ibraahim oo ah ayeeyada wiilka yar ee ay burada kaga taalo wajiga oo u warramaysay t v ga universal ayaa sheegtay in wiilka yar uu ku dhashay burada aabbihiina uu geeriyooday isagoo caloosha ku jira hooyadiina ay dhashay iyadoo qabtaa xanuun dhanka dhimirka ah magacayga waxaa la yidhaahaa indhadeeq yuusuf ibraahim yarkana waxaa la yidhaahaa cali sadiiq maxamed wiilkan burada waa ku dhashay waa agoon aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha ku jira buu dhintay hooyadiis waa waalatay iyadoo waalan bay dhashay xanuunkaanu ku dhashay isbitaalo badan baan la maray waxay yidhahaan maskaxdu u furan yahay dhulka wax loogama qaban karo dad baa qaraaba iyo dad muslimaha nooga soo gargaaray oo noo samafal noo soo fidiyey halkaanaan keenay halkaanaanu naal ka qaabilay fartuun xasan cali oo ka tirsan hay-adda somcare ee ay maanta u suurto gashay inay wiilkani yar caafimaad dalka dibaddiisa ugu qaadaan ayaa ka warbixisay waxqabadka hay-addooda iyo qaabka ay ugu suurto gashay inay wiilkan gargaar caafimaad ugu diraan dalka kenya marka hay-adda somcare iyo dadka degan muxuu ahaa dalka maraykanka manasoto dadka ehladiisa lacaga usoo diray oo fasilitiga hadda aan ku dhoofinayno dadkaasaa la baxay laakiin cisbitaalka iyo qaliinkiisa waxaa bixinaysa hay-adda somcare taasoo mar walba u taagan inay daryeesho caruurta soomaaliyeed ee dhibaataysan ee xanuunada noocaan oo kale ah qaba waxa ay hay-adda somcare hore u qaatay 103 caruur ah waa cunugkii 104 ee la qaadaayo ee loo qaadaayo muxuu ahaa kijaabo hospital ilmihii ugu dambeeyey toddobada ahaa waxaa ka geeriyooday hal wiilaag naga geeriyooday oo ahaa ilmaha afka isaga dhegan alxamdulilaah inta kalena waxaan u malaynaa inay ku guulaysteen qalinada loo sameeyey ay saksiid ku noqdeen fartuun xasan cali ayaa dhanka kale ugu baaqday dadka dhibaataysan ee dalka gudihiisa wax looga qaban waayo caafimaadkooda inay la soo xiriiraan iyadoo sidoo kalena ka codsatay jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatada inay gacan ka geystaan gargaarka wax loogu qabanayo dadkani dhibaataysan dadka xanuunada saan oo kale qaba waxaan baaq u diraayaa in ay meel alla meeshaan jooga naga soo raadiyaan si aan ugu fududeyno xanuunada mid la daaweyn karo oo daawo lahay mid aan la daaweyn karina jir laakiin wixii karaamka ah oo laysku dayi karo oo congenital disease ah cunugka cudur uu ku dhasha ah in wax laga qabto aan jecelnahay si ilaahayna nala garab galaayo waa u qabanaynaa dadka wax heysta ee soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa inay dadka soomaaliyeed aan waxba haysan aana awoodin inay fasilitiga noocaana iska bixiyaan inay u damqadaan dadka danyarta ah ee dhibaataysan ee dalka gudihiisa caafimaadkooda wax looga qaban waayo ayaa waxaa inta badan gargaar caafimaad oo dibadda ah u yabooha hay-ado ay ka mid tahay hay-adda somcare oo iyadu si tabarucaad ah ugu shaqaysa dadka soomaaliyeed mahad maxamed sheekh universal t v garoonka diyaaradaha caalamiga ee aadan cadde magaalada muqdisho